السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برنامج كان إن شاء الله وحنك قد شوابي هذا السؤال آدي قصور نغطو كم هذا السؤال أبداً وحن تعالى هاي ست حاناء إن برنامج مدك قد شوابه واي والسؤال وباهم definition إيو قيحد إيو وليبا شرحات فافاسن وباهموي سؤال شيء إما كبرنامج كان قد شوابي وحوي السؤال آدي قصور نغطو سؤال شاء سؤالون إسا هدي أتين شركة فورمولتين أما الدكتور عبد الرزاق أهان محاد أو استعمال ويدين قلبك لغو بارا عدر هذا يقفك عدر كيس لغو صوصار سؤال هذا وناكسن وانا سؤال أيضاد كان ويدين يا بكانك آهي أن أي حق ليهين سؤال شاء لكن سان وجوابه وحي كلف يسا إن آن برنامج كان كغاها الله خبرت دي يوهي أرقنو دي إيغا صومرتي أنيغا لفتي ده aan hanuuno iyo cudurro badan oo lagu sheegi jiray ama aan dareemi jiray aan iyo wixina soo kala qabsaday dhakhaatiirtii faraha badnayd ee wadamada kala duwan joogay ee la kulmay iyo qalab iyo technology aad u kala duwanaa aad u faraha badnaa aad u casri ahaa ee inta lagu baarayay aan iyo wixii natiijo iyo wax tar aan kala kulmay ama lugooyo iyo dabandaabiyo aan ay ugu soo kordhiyeen aan taas marka insha Allah noqon doonto jawaabti su'aashaas marka waxaan bilaabayaa taariikh nololeedka muddada aan xanuunsanayay iyo xanuunada waxay ahaayeen inaan si kooban idin fahansiyo hadii lahayd waxa dhacday 1985kii aniga oo macallinka ah magaalada Burco gobolka Togdheer Somaliland in aan laba iskuul oo midna la yiraahdo Maxamed Axmed Cali midna Togdheer la yiraahdo labaduba ay marka ahaayeen dugsiyo intermediate ah ama dugsiyo dhexe isla markaana aan dhigi jiray maadada science-ka waxaan u dhigi jiray ardayda lixaadada toddobaadada iyo sideedada in aan dareemay xanuuno aad u fara badan oo jidhka meelnaba aan dhaafin oo damqasho xanuun iyo calaamado kale oo muuqanaya ay ugu badnaayeen xanuunadaas waxaa ka mid ahaa calool xanuun aad u fara badan oo dibira leh oo calaamadaha gastric oo dhan leh oo calaamadaha irritable bowel syndrome kale oo calaamadaha celiac diseases kale oo calaamadaha Crohn's disease kale calaamadaha GERD kale haddaad si kale u tiraahid waxaad moodaysay in dhammaan ciladihii ku dhici jiray dheefshiidka laysugu keenay baad moodaysay waxaa kaloo jiray oo aan barnaamij horena kaga hadlay muddo hore inaan yeeshay dhabar xanuun extreme ah oo halkii ugu sarreysay ah dhabarka qaybtiisa hoose weliba khaasatan halkii miskaha iyo laf dhabartu iska galaanad sawirkan imika ku aragto waxaa loo yaqaanay L4 iyo L5 oo gaari heer aanan ka foorarsan karin oo gaari heer ay dhalinyaradii aan asxaab tahayn iga maadsadaan oo intii bilo dhan lacag ururiyaan oo dhulka dhigaan lacag aanan markaa dhalinyarada da'dayadaasi aanan marna heli karin intii iska ururiyaan oo isku mashquuliyaan ay intii dhulka dhigaan baan jiray haddaad qaadato foorarsato adaa iska leh calaamada markaa lafaha ka mid ahaa daal aad u fara badan oo murqi xanuun leh oo jujuc kala go' lahayn leh oo jirku siduu u dhan yahay iga saameeyey baa ku jiray calaamadaha iyo ciladahan ka cabanayay waxaa ka mid ahaa maqaarka oo cuncun iyo qalal fara badan yeeshay cagaololkaasi markaa wuxuu gaadhayba heer aan ma garanaysaa cagaha dhulka ku hayn kari waayeen sidaa u kadaalii jiray oo aanan ilbiriqsi gudihii cag keliya dhulka saa ugu qaban jirin ama aan caga cadaado ama aan kaba gashanaado waxaan lahaa madax xanuun stress waxaan lahaa waxa la yiraahdo hurdo xumo waxaan lahaa kaadi badan oo igubaysa oo aan kala go' lahayn waxaan lahaa dhammaan calaamadaha waxaan loo yaqaanay macaanka waxaan ka cabanayay oo yana aan cilada ka dareemayay si weyn uga dareemayay sambabada oo ay badatay xiiqidaydii iyo neeftuurkaygii calaamadaha aan lahaa keliya xanuun aada u daran ayaa iyaguna ka mid ahaa macnaheedu waxa weeye
waxaan ka bilaabay aragtidii aan la kulmo iyo baaritaano magaalada Burco. Ma garanayo dhakhtarka weyn ee dowladda iyo kuwii dhakhaatiirta private-ki lahaayeen midii dhimanay muu jirin. Waxaan ula cararay Muqdisho, dhakhtar Muqdisho ku yaala oo aanan intaas oo usbuuc ama bilood iskaga daba noqonay muu jirin. Waxaan ula soo cararay Hargeysa, dhakhtarka weyn ee Hargeysa ee maanta jira, iyo dhakhaatiir badan oo private ah. Intaba waan la kulmay, intaasuba baaritaan bay sameynayeen, kaadiya dhiigiyo wax laga qaadaya candhuuf, qaarkood x-ray bay saarayeen, baaritaanadii qalab wixii u yaalay ayaa laygu baaray. Waxaan ula cararay Jabuuti, waxaan la kulmay dhakhaatiirtii Jabuuti, kuwii Cali Sabiix, kuwii magaalada Belbela, dhammaan eriyadaas sanad gow ah ayaan joogay kuna wareegay. Faransiis baa ku jiray Cadaan ah dhakhaatiirtii aan la kulmay. Intaa baaritaan kaadi iyo dhiigii candhuuf la qaadayo iyo sawiro x-ray iyo enemaba leh waxaan la dhahdo lagu dhaadhiciyo qofka ayaa lii adeegsanayay si loo helo ciladeeda. Halkaa markan marayo oo dee mudda ka soo wareegtay oo 86-kii la galay, waxaan go'aansaday maadaama aan macallin iskuul ahaa bilaash ku shaqaynayay, iskuulladan aan u shaqaynayay dowladdu lahayd, inaan dowladda xaq ugu leeyahay inay haddii dhakhaatiirtii Soomaaliya iyo kuwii Jabuuti wax ka qaban waayeen in dibadda lay diro. Waxaan markaa la imi qorshe ah in dhakhtar kastoon hore u arkay iyo mid cusub oo ii dhimanba aan riboot ka qorto caddaynaya xaqiiqadu siday ahayd, oo ah intay igu daaleen oo si kastaba ii baareen iyagoo arkaya inaan si dhab ah u buko oo dee ay calaamadahayga intooda badani ay physical symptoms yihiin, sida matalan dhiigaan ma tago, kaadi xaddhaafoon kala gool ahayn oo gubayso kulul, dhabar xanuun aan la qaylinayo, caga olol aan la kadaaleeyo, waxaasoo dhaniba physical symptoms bay ahayn. Haddana mar keliya waxaa wixii sababayay lama sheegin. Markaasaa waxaan sameeyey in sidaa aan sheegay aan dhakhtar walba riboot ka qaato, riboodo badan isu keeno ilaa 100 dheeraad gaaraya, oo mid waliba caddaynayo in intii tamartiisa ah, aqoontiisa ah, iyo wuxuu qalab hayaba adeegsaday, hase yeeshee uu xanuunka fahmi waayey wuxuu yahay, isla markaana uu waayey xal iyo waxtar uu wax kaga qabto. Waraaqihii aan wata ayaan la galagalaystay madaxtooyadii Soomaaliya, waayo waxaan ogaaday mar haddii shaqo qaran aan ku jiray markii xanuunka noocan igu dhacay. Runtiina taagnidii faraha badnayd aan u aanaynayay, waxaan go'aansaday inaan waajib muqadasa ugu leeyahay dowladdu in meeshii caafimaadkayga wax laga qaban karo, dhulkan aan markaa warwareegayay dhaanta, inaan xaq ugu leeyahay in la yidiro. Sidii baa dhacday, madaxtooyadii baan galay, codsi baan markaa madaxweynihii markaa joogay maxamed Siyaad Barreele oo naxariistay aan u gudbiyey, wuu aqbalay amar wuxuu ku bixiyey wasaaraddii caafimaadku in meel alla meeshii xanuunkayga wax laga qaban karo ay ii dirto. Wasiirkaas si toos ah loogu socodsiiyey Germany baa lay diray. Dhakhaatiirta aan Jarmalka la kulmay waxaan ka bilaabay Frankfurt, waxaan ku xujiyey Berlin West, berigaa Jarmalka uu kala qaybsanaa, waa 87 markaas. Waxaan soo koobay dhakhaatiir wixii aan gaari karayay ama dadkii afka Jarmalka garanaya ay geyn karayeen ee ku yaalay magaalo madaxda Bonn. Waxaan iska degayba magaalada la yidhaahdo Cologne ama Köln loo yaqaan. Dhammaan magaalooyinka wixii dhakhtar aan gaari karayay oo dhan ayaan quusiska soo taagay. Sidii Soomaaliya Jabuuti kaga dhacday ayaa kaadi iyo dhiig iyo candhuuf iyo baaritaano kale laygu sameynayay. Sidii baan u sii gurmayey xanuunkaygu soo kordhayay, intaasoo dhan waan ka sii darayay, hadday dhabarka tahay, hadday calooshii tahay, hadday kaadidii tahay, hadday culayska sii lumaya tahay, haddii dhiigyarida aan warqadda u ekadan anemiga noqday ay tahay, symptomskaasi ama calaamadahaasi iyo
waxaa dhib aan dareemayay hadday damqasho tahay iyo hadday shaqo tahay uu jirku shaqadiisii gabayaba uu ka sii daray. Fara maran ayaan Germanina isoo taagay iyadoo dhakhaatiirtii ugu faraha badnayd, iyadoo qalabkii ugu heerka sareeyey, technology-gi ugu casrisanaa, dhakhaatiirtu qaarkood ay consultants yihiin, iyadoo intaa ay la tacaalayeen. Markaan arkay inaan Jarmalkiina wax aqoona ku dhaamin dhakhaatiirtii Soomaaliya joogtay iyo kuwii Jabuuti joogay, waxaan 88-kii ula gudbay waddanka Ingiriiska. Waxaan soo koobay dhammaan dhakhaatiirtii magaalada London ku taal, isbitaal keliya isbitaalada waaweyn ah oo bari galbeed, waqooyi iyo koonfur ii dhiman, oo weliba aanan intaasoo usbuuc iyo intaasoo bilood ku noqnoqon ma jiro. Waxay isticmaalayeen technology-gii iyo qalabkii ugu casrisanaa ugu dambeeyey. Intaasuba waxay sameynayeen fluid-dadii, wixii dhiig iyo kaadi iyo candhuuf layga qaadayey ee kuwii hore ee Soomaaliyaba iga qaadayeen ayuunba yana iga qaadayeen. Technology-gii iyo qalabkii ugu heerka sareeyey uguna casrisanaana way adeegsanayeen. Dhakhaatiirta aakhirka dambe lay gudbinayay consultants meedhan oo qaarkood 40 sannadood oo khibrada leeyihiin ayay u badnaayeen. Specialist qaarkood keliyaha ku takhasuseen, qaar lafaha ku takhasuseen, qaar gaastriga iyo digestive systemka cudurada ku dhaca ku takhasuseen, qaar maqaarka ku takhasuseen, meelo kala duwan iyo specialistyo kala duwan ayaan la kulmay 7 sannadood oo xiriir ah oo aanan maalinna ka nasan, oo markaan mid ka quustaba mid kale usii gudbay, calaamadahaygii iyo ciladahayguna ka sii darayeen, ayaan UK-na ama London-na aan ku qaatay iyadoon haba yaraatee wax waxtar ah iyo xitaa wax fahan ah oo cuduradan faraha badan ee kala duwan waxa la moodayaan ka cabanayo waxa sababaya cid ii sheegta iyadoon marna la helin wax dawo ah oo wax ka qabto shaqaynaysana aan marna laysiin, ayaan ku sii yaraaday oo ku sii dhammaaday oo ku sii bukooday anigoo dhiig ma tagayna London maan warwareegi jiray. Sidan u waday, maadaama aan background macalinimo ah aan lahaa, maadaama aan maadadan dhigi jirayba ay science ahaydoon biology-ga iyo jirka qofka bini-aadmiga ah iyo cuduradiisa iyo khaasatan dheefshiidka iyo cuntooyinka iyo waxaas iyo metabolism-ka iyo waxa aan aqaanay, oo dee aan dhigi jirayba intaa qalin iyo buug baan istaba waday intii aan bukay oo dhan meel kastaba aan joogay aan record garaynayo ama aan qorayo isbedelada ay sameynayaan xanuunadaydan iyo calaamadahani. Maray dhinmaan, maray soo kordhaan, iyo maray aada uga daraan. Waxaan qiyaasiyo isha ku hayay maxaa keenaya mararka qaar inaan ka ladnaado calaamadaha iyo damqashooyinka qaar, mararka qaarna ay ka sii daraan. Maxaan cunay maalintii ay ka sii dareen, maxaan cunay maalintii aan ka ladnaa hurdadayda iyo noloshayda iyo dhaqdhaqaaqayga iyo socodkayga iyo biyocabkayga iyo jiritaankaygan kale ama xarakaadkayga kale jirka dayliga ah maalinlaha ah, sidee bay isbedeladan aan dareemayay marna sare u kacaya marna hoos u dhacaya marka sii daraya marna ka soo reynaya, correlation ama xiriir nooceeya ayaa ka dhexeeya. Taasi waxay keentay in tibaaxi ii baxdo oo aan dareemo xanuunadan aan ka cabanayo qaarkood marka aan caloosha socodsiiyo waan ka ladnaadaa. Waxaan xasuustaa Jarmalka dhakhtarkaygii ii khaaskaa magaalada Cologne, nin da'ab ahaa 70 waxba aan ka yarayn, waxaan ku dhi war markay calooshu i socoto xanuunada sidaa waan ka ladanahay, laakiin waxay cirka isku shareerayaan marka caloosha mudday taagnaato. Wuxuu yidhi there is no connection between the abdomen and the kidneys,
وحرير أه وكده حيك ليها يا علاشو مشرن وحهيد أقوم درالك يجوز رئيسي and سيدي بنكو ودي بعد ثانة ذي دي يا observation كي أم ودي بنسوق بقبي وح يسوى بحذي وحن سؤال يا علامات أن هو يسوي دي دب وقول نقدان أجابة وح يسوى بحذي كو لأنه ردم فرح بدن الدكاتير تكردون يخصصية تكردون أن ولدت هي ما يهين ردي أصل كها وح يهين علامات لما تودن وح كده حيسي causative agent clear ما دكليه أو سبب إيسا أيه كده حيسي ما ددي وح يسوس أورطي دين عوالي مركان كرهك روغي إنا هيت سن شركي كوشرته وحايي صوب حدي إن سن تاسي أي تهي ميد شركة آن قرب كليا قدو يدبد مرو حدد قنشد نارفا إيا اللف إيا اللوح ميلنا آن كمغرين وحايي صوب حدي إن سن تاني كدالان يسي عنتو ينكا قار كميدا إن تاس step by step كأه فهم كمركو إلهي سبحانه وتعالى يقول قوليي وحن بلاوي إنان يدي كشقية وحن بلاوي إنان دايت كيغي إيا اللايف ستايل كيغي بدلو سيدا عافمات كيغي بدلو انتوين كقار بدلو وكم مدن خط كبك سارو وانشير كيغي كتشوتي وحن بلاوي إنان نفقوين كإيا ناتشورال ميديسين كخاصتن waxa la yiraahdaa supplementka ama dawooyinka dabiiciga ah ee herbiska ah khaasatan kuwa inuu naqaano ee leh propertieska ay jeermiska kula dagaalamaan ee nafaqo iyo xurna ay jirka ku galiyaan muddo aan badnaynba ilaahay wuu ugu guuleeyay subhanahu wa ta'ala waxa dhacday markaa yaab dadkii yaqaanay ama metelan dhowr wiil ka hor ay arkay inay afka gacanta saaraan شركي جوز بدلي ديك آدم بدن بيسوق علي وأنا عصادي هرجعي يمقال كي جبنا نظيف نقضي شركي جبك على تواصي اسمه شركي هراء بربوري السنتني شو بربوريسي دميسي دبو صور نوالعادي تلعب ذي ذي أندري من شري حيو جهيد باب لعبنتي مركي هرنا واحد نوديسي أنا قل الله يسلا دقائقلا يعني على ما ذا هياب كله أنا قل سي مرة نيا oo mararka qaar gaaray 40 kilo markii inta aan UK joogay ayaan waxan dareemay inaan sidii 100 kilo aan sido aanan culays la dhaqaaqi karin calaamadaha soo dhanba tagay caafimaad iyo hurdo caafimaad la wan helay alxamdulillah rabbil alamin dabadeedna markii aan sii waday aan ku guuleystay xanuunki inaan si dhab ah wax uga qabto ilaahay ugu guuleeyay wax bilaabantay inaan research sameeyo waxaan baariyay dhowr qodob ayaan daradii soo martay ee dhakhaatiirta Afrika iyo Yurub ay garan weeyday ee wixii qalab iyo technology yaalay ee wadamada ugu horumarsan ay isticmaali kariyeen la isticmaalay ee ciladahan sheegi waayay ee sunta cuntada ka dhalanaysa isugu soo ururay ee ciladihu baxayaan marka sunta jirka laga saaro ما نصيب درك اللي جاي يقول عذاب أهيد مسه ده كلا إلى قبة. investigation ما بنلعب. أنا شقينا يا أنا شقين كلا كتيرة أنا حفيسي يرى فرتي أمر ببس نسير سكودية. وعافي ما ده يدي ديله دي النور شو يساق شيء. حدنا قلبي جو يدي وعي إلا واحد ويني مشكلة ده أنت هالهج. السيدة أم قريسي. هادنا دخترنا أنا فهمين. qalabna aan lagu garanayno lagu arkayn computer kasta soo saareen wuxii garbeed waxa soo baxday in inta aan bini aadmi buka interview gareeyay in xaqiiqiyan tabtanaha intooda badan ay u bukto boqolkiiba 98 calaamadaha ay igala mid yihiin in intooda badan xagga taariikhda iyo eedaadkan soo maray ee ka soo kala qabsaday iyaga iyo dhakhaatiirta iyo iyaga iyo qalabka iyo baaritaanada in igala mid yihiin marka kadib waxaan ogaaday in aqoon daradan iyo khalad u fahankan caafimaadku
aanu afrika kaliya ku koobnayn laakiin uu global yahay oo dunida oo dhan sidaa maaragtay runtii xaqiiqada ka fog ay uga jiraan daweynta cudurada iyo fahankeedu. Waa markaa kadib marka aan herbal medicineka diblomadii u horreysay qaadanayo ee aan gelayo kooraska. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddaad xasuustaan barnaamijkiigii ugu horreeyey ee aan qabto 2013-kii waxaan si toosa ugu sheegay markii caafimaad noqoto wixii shahaado ah inaan haystay diblooma keliya oo herbal medicineka ah. Laakiin markaan arkay inaanay dadku bini-aadmuwdee maskaxdoodu iska brogaram garaysan tahay oo aanay aqoonta qofka ka muuqatee ka soo burqanaysa ee scientific-ga ah ee wuxuu ku buriyana aanu haynin, in haddana haddaanu shahaado heblo haysan aanu qofku tixgelin badan loo haynin aqoontiisaas, ayaan bilaabay kambeyn aad aan u dardargeliyey maanta oo ay bishu tahay 5 May 2022. Sanadkiina dhaafay waxaan gebagabeeyey PhD-deydii labaad. PhD-deydii hore waxay ahayd natural medicine-ka, cudurrada iyo sida loogu daweeyo dawooyinka dabiiciga ah. Tan dambena waxaa ahayd PhD nutritional science-ka. Laba PhD oo caafimaad ah ayaa imankii ag yaala, laakiin dee cilmigaba ka hor baan lahaa. Waxaa keliyan aad ugu mahadnaqaya jaamacadaha waxay ahaayeen inay iga yeeleen in topic-ga aan doonayo inaan research gareeyo aan anigu doorto, oo markaan soo propose gareeya iga aqbaleen. Waxaan idiin sheegayaa markaa qofka markan khibradaa leeyahay ee wixii anigay soo maray sidaa yihiin, ee aan imanka 18 sano dhadhow ku shaqaynayay sidan aan imanka u shaqeeyo, ee aan soo xaqiijiyey suntan aan sheegayo inay tahay cudurada intooda badan waxa u sababta ah in suntaas aan dunidaba laga aqoon, oo macnaheedu yahay jaamacad lagu dhigayo iyo dhakhtar baaraya iyo qalab loo sameeyo dunidaba yaala, inaanu jirin markan ogahay dadka la qabsaday qalabkan ee qalabkii uu keeno lacag kaga qaado iyaga ku qanciyo lacagtu waa kuu badato, damiirkaygu ima siinayo. Sidaa darteed ayaanan qalabkaa u isticmaalin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, baaritaanadu markaad wax baadhaysood wax xaqiijinaysad soo saarayso, mar walba maaha qalabka waxa wax soo saari karaa. Marar waxaa jirta wixii qalabku dee sida imankaba tusaalaha ka muuqata wixii anagay soo maray, wixii qalab oo dhani ka quustay ay maskaxda bini-aadmiga iyo aqoontu ay soo saari karto. Marka waxaan filayaa su-aasha jawaabteediyo tafatiran oo kaamil ah waan idin siiyey. Wiiga dambe insha allah su-aal kale oo aada muhiim ah ayaynu ka jawaabi doonaa. Sidaana waxaa u socon doona su-aalo iyo jawaabahoodoo taxane ah oo aynu ugu iftiiminayno bulshada si ay u fahmaan caafimaadkooda waxa u wanaagsan iyo sidu ku wanaagsan yahay. Marka barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa insha allah. Wa salaam iyo dhabaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.